Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusuh dawazi YouTube channel kega magai wan stah abdi channel kana gada wan stah rayman. Fadlan ta YouTube channel kega kuk usub tay subscribe, share, like, and comment. So ashabi mantan stah rayman mahaidin wada, mahaidin wada. Face mask kuruh kaga di gayo, wada biri eh, wahai ro ad ufudna wuchi kana kuruh adi ad kusi nayo. Kaga di kada ayo, makar kadi ntay wahai wadi ntay wuchi kaga saran. So adi ad nukusa adainayo. Hopefully ibnu guru gitu uyalah so just mereka khusus udah pada wahaya bahwa kuruh itu badan aku pun khusus ini ya mherhan dalal mereka khusus udah pada YouTube channel kayak gak badan oh wujud kuruh ini ayo acur kedaman kuruh ini ayo natural aidin so udah insyaallah sabtu itu kita ini sih wan satu aidin tuh si dona wahaya bantu wujud aku telak lah in amar sedo kuruh nak kayak di gayo yani dalal khusus ini ayo mak skin care kayak gayo so ano bilau tuh. So ashabay marka wuxuu ka kooban yahay coffee nice coffee coffee wuxuu ku siinayaa dhalaal qurux badan sidoo kale halkan ku heysana dacar aloe vera waxa kale ku heysana kininigan la leeyahay vitamin E I think oo jeeda vitamin E way adi adu qurux qoseen asigana vitamin isku jirkaagu u baahan yahay so wakase the symbol of the top quality of quran so just wakane dankan waxa ku qoonsanaysa vitamin E ku quran so marka wakase waxa kale inta ku daraya chaplina so marka hanoo bilaabato waxa u baahan tahay fasti qaando aloe vera ah sahabay hadda waxa ku shubanay hal qaando oo aloe vera ah ama maxay rahan ishe dacar ah marka waxa ku darsanayna coffee coffee gan waa mid ki scrub ka lagu sameeyo scrub insha Allah wajiga scrub amal yani ugu xuqaysa quruxu kaaga dhigaaya marka waxa ku soo darsana coffee intaase indaas oo coffee ku soo tartay yani hal qaando coffee ah waxa kale ku dari doona kaniniga vitamin E ga aha laba xaba ah laba xabo kanini vitamin ah لا مركوا كاسة كنين فيتامين كي أقص أضري وحقلو كدرت دونا شاح لين دنانا وحيرس كذا ك يعني كذا استعمال سا كاسة شاح لين دنانا يعني كسرس كاستعمالي عندنا واسكون مكسد كري دونا إن شاء الله so wasku soo qasi doona kadib wasku soo laabanayna sida loo marsado inta kugu ku haynaysid markaas fiican u qasi doona qaraf qaraftiisa isku soo laabanayna marka soo qaso saabay waa soo qasay waa kanaysan oo nagu soo baxay hadda waa marsan doonaa marka aan 20 daqiiqo ku haynaa isaga kidib iska raqaysa soo dhawaada
marka waa ka sii asxaabay saana u soo marsaday and then waxaan ku hay doonaa 20 daqiiqo 20 daqiiqo kadib waa iska dhaqayna insha Allah wajigan soo ku soo baxa markaas arkayna oo kugu qalalaya soo jismka kugu qallo saasana ugu jibinaysa markaas saasaleedahay and then waa iska soo dhaqaysa marka iska soo dhaqna kadib isku soo laadanayna insha Allah soo marka waa kan isaan ugu soo baxay akase laadan daqiiqo suweyna marka laadan daqiiqo kadib isku soo laabanayna anagu isku soo dhaqnay wixii kasoo baxay meesha soo arki doona insha Allah soo noqdo wanaagsan asxaabay wajiga waa kane waa soo dhaqay marka soo dhaqay sidaan ku soo baxayay lagama sheekeyn karo soo waa kaase saan ku soo baxayay maasha allah tabaaraka allah qurux wajigan smooth uu ku noqonaya markaasi soo marka 20 daqiiqo ku haynaysa ma marsanay hadda shaqo kale sii qabsan rabtay shaqadaada sii qabsanaysa tacmarkaas kadib iska soo dhaqaysaa saan ugu soo baxaa wajigaaga kofayga wuxuu qurux uu kaaga dhigaya wajiga waxyaabaha dhinta iyo waxyaabaha uu ka qaada dad skinka iyo daldalka badan iyo waxyaabaha dhan uu ka qaada yani qof wajigiisa saliid leh hadaa xitaa yani aad iyo aad ku anfacaya iyo dadka markasta inta wajigood u muuqdo in ay daalan yihiin yani maanta waqti dheer ay shaqeeyeen oo kale inta ama shaqo adag ay qabteen oo maanta ay shaqeynayeen yani daldal wajigaaga ka muuqdo naacim oo kaaga dhigaya smooth qurux badan saa marka dhahdo waa dareemaysaa maasha Allah si qurux badan oo kaaga dhigaya sidoo kale inta alfeeradana ay dacardana aad iyo aad ku saacideynaysa kaniinigana waa firmin oo aad iyo aad ku saacideynaya marka saxaabe isku ogaada intaas aad iyo aad ku saacidey doonaa waa wax aad iyo aad u qurux badan oo simple ah marka waa kaase dambeyntii wixii saanu ku soo baxay insha Allah fadlan channel ku cusub tahay subscribe share like comment gambaleelkana furo adi aad umahadsantihiin sida qurux badan ay ila socotaan mar waliba idinkaga mahadcelinayaa insha Allah waxyaabo qurux badan oo kalintana waa soo socdaa inta ciidda la gaarin wajigaaga oo sidaan u qurxay yacni kofaygan isku ogo insha Allah waa aad iyo aad ugu helaysaa qurux yacni adiga dareemi karo ma aha qurux afka lagaaga sharixi karo soo jis adiga dareemi karo isku ogaada peace and love wow iga qaad sawir ba